ay noqoto galabtan ugu dambeysan hadal isugu nimaado nimanka wari aan leenahay aan iska kacinno in galabtan ugu dambeyso oo aan wixii ku xigaan isugu nimaado waa iska kacinna nimanka aa wixii kala tala iyo wixii kala horumar ah aan ka hadleen hadii ilaahay idmo dhamaantii nirto salaamintihiin ugu horeyn wasiirada iyo xildhibaanada saraakiisha dhalinyarada qaybaheeda kala duwan waa salaamintihiin galabta waxaa meeshaan isugu nimiday waa inta cali ka hadlay ayaamahaana waxaa noo socda hadalladaas in maar saddexdan beeladu wajahada ku aadan ay ka wada howlgalaan galabtana waa isugu nimiday wajahadaha dagaalku ka socda waa badan yihiin dhinacaas mudugu waa ka socdaa dhinacaas dhuusama rabiyana waa ka socdaa wejigaana waa ka bilaabana haddii alla yidhaahdo ilaa iyo xeebta waa ka socon doonaa insha allahu waana marka ugu dambeysay wax badanaan isu nimiday oon hadalnay oon wax isu sheegnay welina nimankii waa joogaan laakiin inaan galabta ay noqoto galabtan ugu dambeysan hadal isugu nimaado nimankii weli aan leenahay aan iska kacinno inay galabtan ugu dambeyso oo aan wixii ku xigaan isugu nimaado waa iska kacinna nimankii aa wixii kaloo talaa iyo wixii kaloo horumar ah aan ka hadleen haddii ilaahay idmo ballamihii hore loo soo qaaday meesha aan maanta isugu nimid oo gogoshu ay noo taallay waa waro dhuumale waa go-aankii ugu dambeeyey waa ballankii ugu dambeeyey oo laysla qaatay insha allah waxaan rajaynaynaa inuu go-aankaas uu fuli doono wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.